maalintii labaad ayuu ka soconayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Shirkan loogu magacdaray shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo magaalada Baydhabo ka daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kulankan yeelanaya kadib markii ay kordheen caqabadaha doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta qaar ee laga reebay deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo loo diiday qaadashada shahaadada xildhibaannimo si ay uga mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Odayaasha ka qaybgalay kulankan ayaa tilmaamay inaysan marnaba aqbali doonin in la carqaladeeyo arrimaha doorashooyinka, wax walbana ay ku dhisan yihiin wadatashi iyo sidoo kale wax wada qabsi. Walaal intan isu koyni ama maalmo wada guuxay ma ayin kuraastii lagu dooriday Koonfur Galbeed qaar kumid ah yaa la horsurmi yaana neer ma aqbalaan. Qof kasta oo isku dayo inuu horsurmoono maylana maglanka ee waas maglanka fashila maas sababkoo maamul goboleedka ku yimid qalin ku yiran ma leh. Haddii maamul goboleedka ku yimid meel qalin ku yiran la rooji iyo ka jaraan, laakiin maamul goboleedka kale intee la ku absudo Koonfur Galbeed jireed iyo Stockholm oo galaa doonto bilahay sharru Soomaaliya aan dadmo ku tuugayna Koonfur Galbeed aan xagana nooga ma hag dadmo ku qabna dhulana nooga ma dhul dadmo ku qabna walaa kan in fari galiyo ma waxa walaa dhamaan ka hanjeeda haan ala qabto ba hanjeedno may fadaane dawladnimada leen halayna walaalnimada leen halayna mas'uuliyadda lambakee koor rugdahe geed isuga ah wali safadaan ka soo bana wali leenka dhiibi soo bay roobna mal aan ka dhiibna waxyaabaha badan oo ishaata ka dhax jar inay isu soo bay may leenka dhiibay dalbu inay doorasho geysi walaan kale isu rafiyo kaamil shaqo shaqo kale leeyma walbada noo maamulada kale un ka kafeelana oo us aragu waaya jiraan ra-iisul wasaaraha walaa unka ambaarayni unna sidiya binaan ma ogolaadan man ogolaada doonna weliba markii kuraasta wal fasaheeleer hadda la ka ta'siyeeyo oo sababta markii hore alxamdulilaahi hadalkaas lan arri sabab lan weelo la ka tacsiyey haddii kale ka fududaadi meel fagaaro e ka erow wal kalen aan fahmi jiran hadalka ambaaranta antaasahayti. Shirkan ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo maalmaha soo aadan, iyadoona laga soo saari doono warmurtiyeed lagaga hadlayo dhowr dhinac oo qusaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana kuraasta la hakiyey ee Koonfur Galbeed ee Hirshabeelle oo ah labada maamul ee keliya ee kuraastooda qaar la hakiyey, isla markaana loo diiday xildhibaanadooda inay qaataan shahaadada aqoonsiga xildhibaannimo ee baarlamaanka 11aad. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.